waxa magaalada Hargeysa ka furmay maanta xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland. Xafladdaasi oo ka soo qayb galeen xubnaha Commissionka doorashooyinka Soomaaliland, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda Soomaaliland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ogaran waxa halkaas ka hadlay xubnaha Commissionka doorashooyinka Soomaaliland. Inta aynu galeynaa waxa yeelan doontaa laba waji. وجهك كوباد أو آه شنية طبعا عشاء هاي كاس عندهم تدلك جودهان يوجهك الله بعد أو آه شنية طبعا عشاء هاي كاس عندهم تجاوب معين أو كي الله حرمها صدق يلا بعدين كدك مدور شو يو حدودها دلك جمهورية سومال ما أنت وا حفلة دي قرن كا اللي جفر يجي diwaangelin taad bixiyasha anagu xaqay u dhamaan waan diyaarsanahay kooxii diwaangelintu waxay joogan iyo commissioneriski barka midba waxay joogan gobolada kala intayada joogtaana maanta aan kala bixi doonaa kaliya taa waxaan idin ku codsanaynaa in meel lagu soo wada jeesto sidii ay diwaangelintu noogu dhici lahayd si nabdoon oo xasiloon dadkeenu isku wada diwaangelin lahayn aan hadda diwaangelintan hadda aynu wadno waxaanu diwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diwaan gelin isagoo qaan gaar ahaa oo shuruudihii diwaangelinta la buuxiyay laakiin aan hore isu diwaan gelin sababtay doonta ha ku sababto hadda waynu diwaan gelinaynaa waxa kale oo aanu diwaan gelinaynaa qof kasta oo qaan gaaray muddadii ka dambeysay diwaangelintii u dambeysay waa hadal 2020 2020 muddada ka dambeysay dadkii qaan gaaray iyagana way diwaan gelinaynaa waxa kale oo diwaan gelinaynaa qof kasta oo hore isu diwaan geliyay hal mar wax ka badan taas oo iyaduna sababtay in kaarkiisi codbixintu uu ka gubto waa qofka hadduu hal mar wax ka badan isdiwaan geliyo kaarkiisa uu waayaa dadkii arintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaan u siinaynaa fursad inay dib isu diiwaan geliyaan waxa kale oo diiwaan gelinaynaa qof kasta oo kaarkiisi codbixinta ee diiwaangelintii 2016 2020 aan qaadan kaarkiisi kuwaas inimka waxay xaq u leeyihiin inay hadda iswada diiwaan geliyaan waxa kale oo jira diiwaangelintii u dambeysay oo iyagana la diiwaan gelinayaa dad baa jira la siiyey shahaadooyin ku meel gaalaha kuwaas imaamka waraaqihii haddii uu hayo iyo haddii ay ka lumeenba hadda iyagana dib baa loo wada diiwaan gelinayaa qof kasta oo warqada haysta waxaa iyagana fursad la siinayaa oo iyagana loo sameynayaa kaar bedel qof kasta oo doonaya in uu ka lumi kaarkiisii hore iyagana fursad loo siinayaa in iyagana kaarbada loo sameeyo waxa kale nimanka iyagana fursad siinay dadka deegaankoodii degmada doorashadoodii hore ka guuray ee degmada doorasho cusub u guuray in iyagana beddel loo sameeyo oo degmada uu hadda degay degmada doorashada cusub lagu diiwaan geliyo anigu waxaan ka hadlayaa inuu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha waxa sameeyay commissionkii shanaad waxaan ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu halkaas 172 aan ugu nimid marka anigu waxaan ku darnay 4 goobood marka aan eegnay reeshiyada ay ku qaybiyeen waxay ahayd 110 oo hal laga qaadanayo 17 goobood ba hal in 176 ayay marka aan noqotay tiradii isku geynta marka anagu solutionka aanu sameeynay bacdamaa ay tiradu yartay waxa weeye halkan haddii ay dadku ku badan yihiin goobtan sanduuqu ku qoray goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahayna marka ay dadku ku yar yihiin in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halka dadku ku badan yihiin haddii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhaxeeyo oo 3 cisho oo la yah in laba loo kala jabiyo 15 mid la dhigo 15 kala la siiyo meelaha ay 15 oo layso meelaha ay 15 oo laysana in loo kala jabiyo laba intaas aanu solution ku keenay meel diiwaangelin ka socoto oo dadkii kayuu ku jirana
هدي شنو يطمنك تاعي يا هدي بشا تاعي لا غادي مايو معناها هذو حوايا ما شنو يطمنك ولا الذين ديوان قال انت تيرا واصعدا هل لقوريتشو تاسلا سورتا قيلي ميسو معناه وحلوكا لقوريتشو يا وحوية ماشي ديوان قال انتي عبحي يا ديوان قال يا شي كيرا لين لكن عن وقت انانو عندك قول من درتاد لو وريتشو خرميالكا لقو مقالا ريسايين دوتشوغو جيستو دا وحا يقنو عدباهي هالاوريق وحضالكا اسكا دباقاتي وزير كاريمها قدها سمالان يسدوكا لقدميكو حيقينكا كواد يقولها وكيلدا سمالان waa marka ugu horeysa waxaan ku aamanayaa commissionka qaranka diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaan gelintana adiga ay ugu ayay ugu mahadsan yihiin waana inta ay qaranka u xilsaarayaan waxaan la soconaa diiwaan gelintii sanadkii hore iyo diiwaan gelintan maanta labaduba waxa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland الوزارة الداخلية أو استقلال درك أقوى هنا كلا شقيا رما دورشة أو كعشة وزارة الجاشان بقى حق أمنية لما أنت ليا شيء إذا ماذا نوى الله شرين أو أن لكل مني ساعدني نيم كما أنت تشوفنه لما نقول هذه وانقلن تأي كذا عيسو لما نوحد شوقة إذا ما ذي قرنك oo biliska iyo ciidanka military ga iska kaashanayaan ba dhamaan goobaha joogan waan galiyaan abaro maamulaya gudiga doorashooyinka qaranka muddo yar ay koobayeen shaqada ay qabteen runtu waan ku hambalyeynayaa sidee lagu sharxeen waxaan kala ku hambalyeynayaa inay ka fakareen maadaama ay durufa jiraan oo dadku soo talaabayaan oo xuduudo talaabayaan inay ka daba geeyaan sanaduuqdii si fursadaas loo helo ay raadag tahay dadkii dib loogu soo celiyo degmadoodii gudahan gobolada Soomaaliland oo dhan way wada guurguureen sabisha gobolada Bariga waxa markaa rabaa runtaas inaan runta gudaha doorashada ugu hambalyeeyo waa garsoorayaal laga rabo shaqada sida ay u wadaan oo ay u sii wadaan idama lana u dhameystiran insha Allah bismillaah kariim waxaan rabaa inaan tilmaamo muwaadiniintu maanta ma taagna xisbiga iyo ururka la qabanaya maanta waxay taagan tahay muwaadinka inuu kaarkiisa helo si gaar ah waxaan rabaa inaan uga codsado muwaadiniinta gobolada Bari waana ognahay gobolada qaar kood inay diwaan gelin fiican gelin inay ka faa'iideystaan fursada si ay hadhowto go'aanka siyaasiga ah ee qaranka uga qayb qaataan gunaanadkiina waxa hadalkaas oo gabagabeeyay xafladaasi soo xuray gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf diwaan gelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inuu ka wada shaqeyno waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa waxa ku xigi doonta kaar qaybashadii ama kaar qaybintii oo ka muhiimsan diwaan gelinta sababta ugu muhiimsan tahay waxa weeye maanta dhaqaale haday tahay amni haday tahay qorshe haday tahay inagoo intaas oo dhan sameeyney oo dadaalkaas oo dhan gelinay hadii muwaadinkii kaarkii qaadan waayo wa khasaaraha ugu weyn ee nagu dhici kara marka waxaan u baahanahay dardargelinta iyo juhdiga iyo waqtiga aynu gelinayno inaan umada dadka diwaan gelino wa in la geliyo labalaabkeed sidii dadkii kaarka u qaadan lahaayeen waxa kale oo aan xusuusinaya muwaadiniinta ama aan doonayaa inaad ku wacyi gelisaan degmada uu iska diwaan gelinayo ama goobta uu iska diwaan gelinayo qofku isaga ayaa u sheegaya shaqaalaha hadhow goobta uu ka codeynayo ee degmadaas micnaheedu ma aha halka uu iska diwaan geliyay inay khasab tahay inuu ka codeynayo laakiin degmadaas waa inuu sheego waxaan ku darnay systemka qaab cusub oo marka la yiraahdo degme heblaad joogta ay soo baxayso option ama fursadihii degmadaas intii goob doorasho ee hoos imanaysay wadana qofku oranayaan uu hadhow waxan ka codeynaya meel hebla kaarkiisana ay ugu qornaan doonto halka uu ka codeynayo si aanay dadku isu oranin qorshihii bari hore lagu socon jiray ahaa halka aad iska diwaan gelisid baad ka codeynaysaa hadhow arintaasi waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in la fahmo sababta aanu xuduudaha goobaha xuduudaha aanu u siinay 30 waxa weeye waxaanu ognahay dadkeenu inay dad guuraayay yihiin
oo muxuu aha dad badan ay mararka qaar maadaama oo abaare iyo deegaan ay jiraan ay ka baxsan yihiin xadka Soomaaliland fursad baan u siinay goobaha xuduudka in ay sodon casho yihiin marka sodonka casho waa fursad aad iyo aad qaali u ah waa waqti inagu filan oo inaga badan in aynu isku diiwaan gelino marka waxaan u baahanahay in aynu qorshaha iyo qaabka aynu diiwaan gelintan aynu wajahno Abdullahi Cirku jooga baynta dalsan Hargeysa si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta